mahadsan yahay sikriye wariyaha telefishinka RTN ee dalkaasi Mareykanka oo wareysigaasi ka qaadayay garyaqaankaasi Soomaaliyeed, waxana uu ka wareysanayay saameynta dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku yeelan karayso go'aankii Trump ee ay maxkamaddu ayiday oo ku saabsanaa dadka kaalmada dowladda ku nool iyo saameynta dhinaca sharciga ay ku yeelan karayso. waxaad daawanaysaan barnaamijkii hargalka ee telefishinka RTN studio-da dhexe ee magaalada Nairobi-na si toos ah ayuu idinka soo lalayaa barnaamijka khiyaarta ee nala socotay. haddii sheekooyinka kale aan idin hayaa ku sii socdana, maalmihii ugu dambeysaba dalalka dunida Islaamka si weyn ayay ugu hor imaanayeen go'aan loogu magacdaray heshiiskii qarniga ama safqatul qarni, taasi oo dad fara badan ee caalamka ahi ay si weyn ula yaabeen kadib markii madaxweyne Trump oo u saxiixay magaalada Qudus inay noqoto caasimadda abadiyada ah oo Israa'iil ay yeelanayso. baarlamaanka aqalka sare ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta arrimahaasi ka fariistay ayaa waxay ku tilmaameen arrintaasi guud ahaanba mid ihaano iyo sharaf dhac ku ah dalalka Islaamka. waxaa dhinaca kale ay tilmaameen in go'aankaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo xogga cantaaga ayay u qaadan xildhibaanada, waxna ay ku diideen go'aanka Trump meesha uu keenay iyaga oo aqoonsaday Qudus inuu yahay dhul barakaysan oo muslimiintu ay leeyihiin, islamarkaana ay tahay caasimadda Falastiin oo ah dowlad Islaam ah. caalamkana si weyn dalal fara badan ay u aqoonsan yihiin. Israa'iil waxay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladduba ay ka aaminsan tahay inay tahay dad ku soo duulay dhulka Falastiiniyiinta. kulanka markii uu dhammaaday kadib, RTN waxaa la hadlay mid ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxana uu yiri: "Arigay geli doona aqalka sare wuxuu si gaar ah ula socday dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyay ee dhacay ee la xiriirtay qadiyadda Falastiin, oo ah qadiyad muhiim u ah ummadda Islaamka, ummadda carabeed, iyo ummadda dhammaan xoriyadaha taageera. aqalka sare waxa uu si gaar ah u soo jeedinayaa una cambaareynayaa heshiiska lagu sheegay heshiiska qarniga safqatul qarni oo lagu gudsiinayaa xuquuqda dadka reer Falastiin. heshiiskaas wuxuu dhigayaa in Falastiiniyiinta dhul badan ay lahaayeen inay ku wareegto Israa'iil. heshiiskaas wuxuu dhigayaa waa heshiis dadka reer Falastiin wixii la wada sugayay adduunyada sugaysay muddada dheer inay noqdaan dowlad madax bannaan, caasimadoodina ay tahay Qudus, inay baaba'day oo la macno laga dhigay heshiis cusub oo Israa'iil loogu aqoonsanayo caasimadeeda inay tahay Qudus. aqalka sare waxa uu diidayaa saxiixa ama heshiiska qursiga ah uu saxiixay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo dhigaya in Israa'iil ay ku helaan dhul badan aysan xuquuq lahayn. waxaan si gaar ah u cambaareynaynaa una aqoonsannahay soona jeedinaynaa dowlad la yidhaahdo Falastiin, caasimadeedana ay tahay Qudus."